sheekh saayilkan waxa uu leeyahay dhawaana waxa la socotaa in xisbiyada siyaasadda dalka la furayo ma kula tahay in la taagan yahay waqtiga ay culimadu iyaguna ka qayb qaadan lahaayeen siyaasadda ay furan lahaayeen xisbi islaamiga oo dalka ku haga nidaamka shariicada islaamka bismillaahir rahmaanir rahiim walaalka su'aasha hore keenay wuxuu leeyahay waa dalka Soomaaliland ah waxa la furay xisaabti siyaasiga hayd ma gaadhay xilligii xisbi siyaasiga la furan lahaa oo islaamiga waxaan leeyahay waa qadiyad u baahan in dhinacyo badan laga eego marka hore waxaa laga eegayaa xagga fiqiga iyo sharciga tacsiil baa loo sameynayaa horta ma bannaan tahay siyaasadda noocana ee ku salaysan qawaaniinta dimuqraadiga ah in dad islaamiyiin ay ka qayb galaan culimmada islaamku laba qowl bay ku leeyihiin qolo waxay taagan inaan la geli karin maadaama ay dimuqraadiyadda iyo islaamku ay isku yihiin laba isku liida oo aan isqaadi karin waxay leeyihiin maadaama qawaaniinta ay ku dhisan tahay dimuqraadiyaddu aanay ku dhisnayn islaamku isma qaadaya qolooyin kale waxay leeyihiin ha loo galo liajli lmasaalix iyadoo la doonayo in la dooriyo oo la keeno bediilkii iyo nidaamkii wanaagsanaaye islaamka qoladaasi marmar ay galeen runtii xoogguna wuxuu u badan yahay inaanay bannaanayn aniguna xaggan taageeraya waxa weeye ama qowlkaan u janjeedhaa inaanay bannaanayn maadaama ay siyaasaddu maanta aanay islaami ahayn oo ay dimuqraadiyad ku dhisan tahay inaan la geli karin lana dhisi karin axsaab islaamiya oo siyaasadda noocana gala dhinac kale haddii la eego waaqicana waaqic ahaanna duwalka adduunka maanta jooga ee awooddali ma ogola nidaam islaamiya oo soo mara sanduuqa doorashada meelo badanna waa ka dhacday waxay ka dhacday Jazaair waxay ka dhacday Turkiya waxay ka dhacday Masar oo ogeydeen xataa dalkeena inay ka dhacday oo xisaabtii la reebay qaar bay islaami ahaa ogaana loo reebay iyadoo aan tiradoodu aanay ahayn mid heerkii ay ku dhici lahaayeen taagan marka xaqiiqada waxay la tahay aniga maanta iyo maalmaha ka dambeeya toona inaanay munaasib ahayn in mawduuca lagu dhiirado ee ay tahay mawduuca dacwadda iyo cilmiga iyo fahanka in awoodda la saaro oo ummadda wax la dhacsiiyo ma qabtaa su'aal diiniya ma u baahan tahay cid kaaga jawaabtaa hadda ayaa jawaabahaagu waxa ay gaari doonaan isla markaana kaaga soo jawaabi doona qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed adigoo su'aasha diiniga qabto jawaabteeda aad ka dhex daawan doonto barnaamijka dariiqa hanuunka oo muddadii bishiiba hal mar aad ka daawan doonto channelka islaamiga ee warbaahinta nolosha islaamka haddaba sidee noogu soo diraysaa su'aashaada diiniga lambarkan waxaad nagu soo diri doontaa hab qoraala ama adigoo si qoraala u soo qori doona isla markaana nagu soo diri doona lambarka whatsappka iyo weliba emailka warbaahinta nolosha islaamka nabadaay